ururka haweenka maamachan ayaa magaalada Barbara ka dhisaya xaruntii ugu weyneyd oo lagu daweyn doono dadka dhimirka wax ka qaba, khaasatan dumarka oo ah kuwa aad ugu nugul xanuunka dhimirka ku dhaca. Habeenkii xalay ahaa ayaa magaalada Barbara waxaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayo mashruuca caawinta haweenka xanuunka dhimirka qaba oo baryahan dambe si weyn u soo batay. Xaruntan ayaana ka kooban saddex qaybood oo waaweyn. Munaasabadda xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee degmada Barbara. Guddoomiyaha ururka Mama Chano, Seyni Maxamed Cumar, ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixisay xaruntan cusub ee ka dhisi doonto tuulada Xabaalo Tumaalood oo kaabiga u saaran magaalada Barbara. Hadaan ku horeeyo ururkan Mama Chano, Mama Chano Foundation waa urur la aasaasay 2018kii waxaana laga aasaasay magaalada Oslo ee waddanka Norway. Waxaa loo aasaasay markii aan aragnay dhibaatada ay dadkan xanuunsanaya qabaan, ayaan u adkaysan weynay in badan aan waddanka ku soo noqonoqonay, in badan aan aragnay in dadkan xanuunsanaya ay waddanka aad ugu badan yihiin. Runtiina aanay daryeel badan helin ayaa waxaanu isu xilqaanay oon u aasaasnay inaan sameyno ururkan aan intii Ilaahay noogu talagalay wax ka qaban karnaan wax ka qabano. Marka 2019kii ayaanu sameynay bilaaba, laakiin waxaynu suuragal bayno noqon weydo xanuunadii dhacay darteed baan ka yar hakanay. Alxamdulillaah, sanadkan bilowgiisa baan u soo anbabaxnay, aan u soo anbabaxnay inaan wax ka qabano. Alxamdulillaah rabbil caalamiin, halkan Barbara nimi ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka u saaray maayarka cabdishakuur cuddin, waan u mahadnaqaynaa. Isagaa dhul fiican na siiyey, dhulkaas oo dhul aada u ballaarana, aan doonayna wax qabadkeeda inaan bilowno insha allah haddii ilaahay ka dhigo. Isagana waan hambaliyo iyo boogaadin baanu leenahay. Marka maanta daahfurkan waa daahfurkii labaad. Daahfurkii hore Hargeysaan ka sameynay wiil ka hor, daahfurkana maadaama Barbari tahay magaaladii rukunka u ahayd, aasaaskana u ahayd in mashruuca ay ugu horeyso, ayaan garanay inaan ka furno daahfurka labaad insha allah haddii ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaynaa gobollada oo dhan, sida qorshahaygunu qorsheysay, inaan gobollada oo dhan gaadhsiino. Laakiin nasiib waxa u helay Barbara ayaa qaybtii koowaad, wejiga koowaad nasiib u heshay. Imika sawirkii halka laga soo bandhigay nashqada, runtii nashqadan sameynayna ahayd, laakiin haddana waxaa naga soo gudagalay, waxaan ku tashanaan isku afkaranay inaan dumar keliya ka dhigno wejiga koowaad. Marka hadda bilowgeygu waa dumar keliya, xarun dumar oo keliyan. Agaasimaha cisbitaalada magaalada Barbara Caasha Aadanyaayo ayaa si diiran u soo dhaweysay mashruucan lagu caawinayo haweenka dhimirka qaba. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay oo fursad weyna ah inaan idhaaho. Markii aan imi gobolka Saaxil ee aan ka shaqeeyey qaybta caafimaadka, waxaan ahaa qurba joog. Waxaan rajaynayay ilaa intaasoo dhan balina ciduniga daba timaado oo la yidhaho ka dhaqaaq hadaba annaga mid cusub dhisayne waad soo daashay farxad aad iyo aad. Intaasi kadibna mas-uuliyiin kala duwan oo xafladdan ka soo qayb gashay oo isugu jiray ganacsato, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ayaa iyaguna bogaadiyey ururka Mama Chano. Ku soo horreeya dardaarankayga, arrinta Mama Foundation iyo mas-uuliyadda ay qaadatay, annagu gola ahaan contribution wixii shakhsiyaadeen nagu waajibana waanu ka qayb qaadanaynaa. Laakiin waxaan ku talinayaa ilaa daraasaad la sameeyo oo duruufta aad doonaysaan inaad ka midho dhalisaan siday u ekaanayso 10 sano soo socdan aanu arki la arki karo iyo siday u soconayso loo wadayo. Nadiifka Ilaahay ha inooga dhigo meel dadkeenna hanuunsanaya bukaa meel ay ku caafimaadaan oo Ilaahay caafimaad ka siiyo oo lagu xanaaneeyo lagu daryeelo. Munaasabadan aynu caawa joogno oo lagu dahfurayo Mama Chano Foundation oo runtii caawa inoo soo bandhigtay ujeeddada Mama Foundation ay u aasaaseen, iyagoo inala wadaagay sidoo kale waxqabadka ay doonayaan inay bilaabaan mustaqbalka dhow oo ah bulshadeenna dadka ugu liita ama ugu jilicsan inay u gargaaraan dadka Ilaahay xuskooda ka qaaday subxaanahu wa tacaala, inay meel lagu xanaaneeyo ee dad badani xabsiga dhimarka waxay u yaqaanaan xabsi. Xabsi maaha, waa meel xanaano
arinta aad aan ka hadalno imkana waxay arintan foundation hablaha aad baan ugu ducaynaa waan ku mahadsan yihiin wixii ganacsata ahaan iyo odayaal ahaan nooga soo hagaaga iyo intii awooda iyo talaya talabixinna diyaar baan u nahay waan idin ducaynaynaa runtii caawa waa xaflad qiimo badan oo aynu isugu nimo ka hadlaysa waxtarka bulshada waliba meelaha u liita oo ah dadka xanuunsanaya runtii waa arrin gobolka looga baahnaa runtii oo ay iska xilqaameen walaalayaal muxsiniinta ah ee qurbaha inooga yimi oo dahfurkii labaad ee ay ugu talagaleen gobolka inay ka sameeyaan ay caawa aynu ku kulannay tahay arrinka aynu maamul foundation ay waddaa waynu ka warqabnaa dhibaatooyinka inoogu horreeya inoogu badnaa dajaadka ka mid a inaa afka laga lixlixiyo maaha mashaakilka inoogu badan ee xanuunada weliba ragga jaadka kowka ah marka waxaan rajaynaynaa hamiga ah xambaarsantiin ilaahay idin rumeeyo annagu horena waa idinla shaqaynay commitmentna waa idin siinay ugu dambayntiina aduqa degmada berbera ayaa si qoto dheer uga hadlay mooganaanta bulshada ee xanuunka dhimirka hadlaheena qiimaha leh ee hawshan u kacay in ilaahay subxaana watacaala way ka liibaanayaan ifii akhrabe ilaahay kuwa liibaana ilaahay ka yaro hawshan ay isu xilqaameen oo waxyaalaha ilaahay wax laga helo basharka waxba lagama helo waxaan ku gunaanadayaa waxaa quruxda badan halkaa ummaddoo soo bandhigteen ilaahay subxaana watacaala ilaahayna had ku astiro ilaahayna dadkiisa ha idii sakhiro ilaahayna kuwa u iftiimiya oo noocan aynu la dhaqanno ee dadkeenna aynu u daryeelno nooc ka duwan oo dadkan horo maraysa intuu istaan dadkooda